غيار ويني سلامي سلامته واك ما قلنا حاك لو قرب يال سلامته بيسب هندب دريرن كو غادني ملينا ويغا سؤالي ها بنان بيي عبسدي سو مغالدا گلگشاي ها او لگا دگاي ها ما هو سندعيني ها ما باچيي ور بنان بيي ما باغن هي. اول بفيسبوك لگا سؤال ابولي حدنا فيسبوك لايف ايو كسوخدا باكاس فيس كلاف كو سوخدا كلاف لافه ور وها لبا هبين الا ما نن لگا عبسناي ها فيسبوك لايف كليميا ور مايل اري حمش ابسو habaarna taagdaru war kala mudun hamiin la unanani kala biyay una ma baaragna ee sheegi warnimay oo kaalay horta dalkeenu ma facebook buu ku yaala war warnaaysaane dawladdu shalay waxay soo bandhigtay ciidamada ka hortaga rabshadaha waxaana kaala talyaa ciidanka booliska wuxuuna yiri ma ogolin rabsha iyo buuq iyo balaayo afayaan gobolka banaadir oo hadlay banaan baxshar inda raa ay ka digay culimada diinku way hadleen sidoo kale kadigeen marka diidignintii shacabkan u qaatay soo guul maaha wartaasi waa guul waxaaba yaab leh adoo dalka ada jooga nin dibada jooga kaaga sheekeyo iyo adoo haasla nin iska bulamuur haasa kaaga sheekeyo ayaa la yaab leh walba shacabkan u dhibaatada waa u joogeeno midna banaanka banaan baxya ka soo abaabula midna hoono bari qasiya midna qaraxo bu kasiya heeho banaan bihi laga boqo labajiyan boogaadiha banaan bihi laga boqo labajiyan boogaadiha war waxaan subaysan ceebtiina ma aha waa caadadi warnimada falalka alxan darada saacad ba saacad ka dambaysan waa soo badanayaan degmada wada jir qoys gurigiisi jooga ayaa inta loola soo gala rasaas lagu hirqiyay war maxay galabsadeen war annaga taa galabsadeen may kale galabsadeen warkan laga dhex gelinine shan dhimasho waa la sheegay dhaawacuna waa ka badan yahay qoladii dadka xasuuqdana gaarida ay ku baxsadeena leeyri lamana yaqaan war war ma haysane dhacdo kale la yaab leena waxay ka dhacday magaalada baladweyne nin dhalinyaro ayaa timaha wuxuu u soo xiirtay si qaab daran isagoo socda ayaa madaxii dabka kacay masaajid uu ku araray markaasaa biyo looga damiyay ilaahay oo madaxa hayga inna dagaaya indhaaya sankaya afkan ku sirdaahe war madax ilaahay gubaya biya ma damin karaane wax nooshay war masiiba way jirtaaye ilaahay hayna mootiyo war niman yahu gudoomiyaha gudiga madaxa banaana doorashooyinka qaranka xaliima yaray shalay waati baarlamaanka hor tagtay waxayna tiri caqabado badan baa hor taagan in la qabto doorasho qofiyada waayahay gudiga madaxa duubana hay dhahan war warkan hanaga qasine waxay tiri caqabado badan baa hor taagan in la qabto doorasho qof iyo cada oo ay ugu horeeyeen deegaanada Al-Shabaab haystaan iyo nidaamka xisbiyada oo dhameystirnay war doorasho qof iyoonay od iyoonay shaqada dawladda markii la feeri ino ula spinko ay u meeli waaba ka jirti war doorashada qof iyo codkii waxay ka dhacdaa Soomaaliland weeyaan iyo wasiirka xogeenka dastuurka wuxuu yiri xuduudada iyo sharciyada ay ku dhisay maamul goboleeda qaar kood dib u eegis ayaa lagu sameynaya war sharcigaas oo dhan wadada loo maray xagee ku taala aan su'aal jawaab mudan soo jeed shamaante jidadku ay ka xiran yihiin hadii dhagax yar lagu jaray qarxi ma joogsadi war jawaab waa tu oo lagan soo langi telefoon jeey ay visin ka jirna ki hirin yin wareeg kale wareeg ama furu waa tadab war nimayo waxa la yiri dawladdi lehdankii waxa lagu eedan jiray musuqmaasuq dawladdi militarygana waxa lagu eedan jiray kaligi talinimo dawladdi cabdi qasimna waxa lagu eedan jiray al islaah dawladdi abdullahi yusufna waxaa lagu eedan jiray Itoobiyaan dawladdii Sheikh Sharifna waxaa lagu eedan jiray Ala Sheikh dawladdii Hassan Sheikhna waxaa lagu eedan jiray Damul Jadid dawladdanna waxaa lagu eedayaa jidka adag marka hore waxaa loo yiri dalka maamulkiisa iyo masuulkii la doortaba hadaad ma yatiraahdan ma malaa'ig socota madax looga dhigaya arriyadaha malaa'ig iyo musuq maasuq kala dheer war saas ma ahane malaa'ig iyo qabyaaladu kala dheer war adduunyada bini'aadanka qaliif looga dhigaya maadinka ka qaadaya war waa durudaana xilibaanada qaar kood waxa lagu eedeeyay inay soo dameeyaan al shabaabka war hadda goor baloodi la xiray hal xildhibaan oo sax soo daayo wa
waa la waayay shabaab maxay u soo deynayaan war dagoonka kana waxay libaanada sheegas loo wantiye ma fadaayan aan booradi hoos ku qasadaayan maday saaqo barigana ma loo aawan dhashaad noo keentay oryaaleen shabaab godkooda bay u galeen waxa yiri raisul wasaar khayre oo maanta toobar ciidan kumaandoos u soo xiray oryaaleen oryaaleen waxaana suba saaran u garan maaye madaxweynaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi Xildiid wuxuu ka dagay al-Imaaraat al-Arabiya al-Mutahid waana markii saddexaad u tago ilaa intuu dalka haystay warwar ma haysana maamulka Puntland dugsiyada quraanka ay takfiir ka raadinayaan war may takfiirkan ka meereysan rego abilaantu kufsada uma hagu gobadana hadii run sheegayaan war kufsiga macal hay'adii waa ka banaan baxay war ay xilqaan xagu ku dambeey war abwaan guura waxaan ku ogeyn inuu Turkiga iyo Ingiriiska aadaye dadkan Jarmalka iyo Greega sheegaya ma ku riyoodeen war Ingiriiska ma tiyaatarkan laga dhisi rabaadana war tiyaatarkan malka dhisa niman doon iyo tiyaatarkan guura ma ku duriyo kaliini man qoraan nabad Allah ay diyeele